degmada allay baday ee gobolka gabiley waxa maalmihii u dambeeyay ka socday mudaharaado ay shacabku ku dalbanayaan in degmadaasi allay baday loo soo magacaabo aqoonyahan Umar Cabdi Ismaaciil Mideeyo oo kamida aqoonyahanka degmadaasi kadib markii gudoomiyihii hore ee degmadaasi uu dalbaday inuu xilka ka degayo hadaba siyaasiyiin odayaal iyo wax garad ka soo jeeda degmada allay baday oo maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay barasaabka gobolka gabiley Cabdi Qani Maxamuud jiire ayaa kulankaasi kadib ka warbixiyay ujeedada iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen barasaabka gobolka iyagoo sidoo kalena ka digay dad ay sheegeen inay faragelin ku hayaan masiirka shacabka degmada allay baday sida ay hadalka u dhigeen waxay sidoo kale taageero u muujiyeen aqoonyahan Umar Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah aqoonyahanka degmada allay baday oo ay sheegeen inay u baahan tahay degmadaasi isla markaasina haddii xilka loo magacaabo uu wax badan ka qaban doono maanta intaasoo reer allay badaya oo masiirigoodii ka tashanaysa wax ilaahay lagu mahadnaqo alxamdulilaahi xamdan kasiiran baan leeyahay waa maasha allah horta halkan waxaan ka salaamayaa bara saaxiibka gobolka iyo taliyaha qaybta gobolka gabiley sida ay noo soo dhaweeyeen ay codkaygii aanu gudbinaynayna ay nooga aqbaleen aad iyo aad baan u salaamaynaa waxaan leeyahay reer allay baday ciddee wax ka go-an waa reer allay baday ma aha siyaasi argeysa jooga ma aha suldaan argeysa jooga ma aha ugaas argeysa jooga allay baday bay wax ka go-ayaanoo ciddee allay baday oo goshaay baa adeer meesha imanaysa maalin walba noqon meesha allay baday waa 20 sannadood amba 18 sannadood 18-kaas sannadood tuule ku noqota allay baday maanta waxaynu u baahanay wax reer allay baday raalli ka yihiin noqon mayso hebel iyo hebel iyo hebel haba bari saab ku xubeena noqoto sida aad warbixinta ku haysaan halkan waxaanu fariin uga diraynaa dadweynihii reer allay baday waxaanu leenahay howlihiinnii iyo rabitaankiinnii sida aad wax u doonayseen ayay u socdaan bara saabkii arrin waanu kulannay sidaa uu kaysa sheegay arrin wanaagsan baanu kala kulannay arrinteennii isagaa gacanta ku haya wasiirkiina waanu ka wada waanu kala hadlaynaa buu yidhi istajiya suga saasaan idku dardaarmaynaa nabadgelyada inoo ilaaliya rabitaankeenna unbaa soconaya wax qardo jeexi socon maayaan rabitaankiina la fulinayaa ee dowladdeenna iyo mas-uuliyiinteenna iyo odayaasheenna iyo waxgaradkeenna ayaynu ka sugaynaa arrinka annaga aad naga sugaysaan insha allah war wanaagsana waanu idinkula soo noqon doonaa waxaanu idin leenahay nabadgelyadeenna iyo waddankeenna aynu laashanno suldaan axmed nuur la waa salaamayaa cuqaasha la waa salaamayaa wax garadka badan ee alibidan ka yimid la waa salaamayaa halkan waxaan doonayaa inaan fariin uga diro bulshooyinka allay baday ee aanu odayaasha ka ahayn ee aanu hawsheeda saaka u soconay saaka waxaa lumid xafiiskii barasaabka barasaabku xigeenkii isaga uu naga fakaday sidii aanu awalba aynu warbixintiisa u haynay buu fakaday horta waa nin dhaartay horta cadaystay horta isaga barasaabku xigeenka madaxweynaha in doonay la horta isaga inaan arkiisa kala hadalo bala saabku si wanaagsan oo qiimale oo milgale buu loo soo dhaweeyey arrintayadi iyo talayadii u dhagaystay bulshooyinta allay baday wixii ay doonaysay iyo rabitaankeegii u raalli uga noqday hase ahaatee wax badan baa isdhaandhaafay bala saabku wuxuu noo ballan qaaday inuu wasiirkiina loo ballamiyo wasiirkiina uu maanta iman doono allay baday sidaa darteed waxaa lagu sheegaynaa inayna weli hawlaheenni dhammaan cid hawlo loo dhameeyeyna aanay jirin bara saabka iyo maanta mas-uuliyiinta dowladda inoo qaabilsanaa ay tixgelin doolaaluun codsiga dadweynaha allay baday markaa sidaa dagaadeed waxaa leeyahay dadweynaha allay baday ay isdejiyaan sikiriya nuux ibraahim telefishinka cba gobolka gabiley